dood celmiyeedkan oo uu soo qabanqaabiyey macadka lagu magacaabo rugta aragtida aqoonyahanka soomaaliyeed ee loo soo gaabiyey ras ayaa diiradda lagu saarayey tacadiyada iyo kufsiga ay la kulmaan haweenka soomaaliyeed ee saddexdii sano ee lasoo dhaafay iyo sida looga hortago. Waxaa laga qaybgeliyey doodan dhallinyaro soomaaliyeed oo isugu jira hable iyo wiilal, iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, iyo sidoo kale odayaal dhaqameedyada oo ay qayb ka tahay Batoole Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Ugu horreyn, Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa sheegay in diinta Islaamka ay kasoo horjeedo aragtidan kufsiga, loona aaminsan yahay in qofka uu gala zina sidaas darteedna xukunkiisa la marsiiyo. Kelimadda maa la sheego waxay tahay malaad, macnaha adoo ka hadlahaya dambi jinsi oo aan zina sheegaynin hage u socotaa. Wax kala sheeg sheegaysa, maxaa la sheegay? Waxaa la sheegay waxaa kufsi ah, taanina ahada waxaa kufsi ah. Haddii labada isqabtaa ayadoo aan raalli kala ahayn, ay wax iska doonaan, waa kufsi baa la yidhi. 10 sano oo xarig a weeye, waa labada isqabtay. Haddii labada isqabtaa baa la yidhi xudxudasho ay sameeyaan aan raalli layskaga ahayn, 7 sano xarig a weeye, xarig waa kufsi. War labada isqabtaa waxay galaan si kale loo baari karaa, laba isku xalaal ah, dembigoodu kufsiga soo hosgala waa khalad. Wax ka lagu ahaan karaa, baabkaa lagu baari karaa, akhlaaqkaa loo samayn karaa, laakiin kufsi baan ka hadlayaa. Kuwa isqabaan sheegahayaa waa mafaahiim, waana waxa laga keenay markaa waraysano barbaarnay, waxaa noo soo baxday gaalada laga keenay. Waxaan waxa u qoran gaalada in xaasku ama ninku haddii maxanku xaaskiisa iyadoo aan raalli ahayn, waxoogaa iska caajisan ama aan diyaar ahayn, hadduu wax ka doono inay kufsi tahay oo dacweyn karto, ayaa u qoran gaalada. Kii baa la soo qoro la keenay, waxaa noocaas wax socon kara maaha. Marka waxaan ka wada annaga wixii dhibahoo jira diinteenna iyo shareecadeenna iyo dhaqankeena wanaagsan baa ku xallin karnaaye. Waxyaala kale soo miiguuriyey in ilka ilaashaa fiicsan baa fiican. Dhanka kale, oday matalaye odayaasha ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago qorshahan, isagoo aragtidiisa ku cabiray in guurka oo raqiis noqda ay sabab u tahay in uu bato tacadiyada ay la kulmayaan haweenka, sidaas darteedna loo baahan yahay in guurka qaali laga dhigo si dhallinyarada ay noqdaan kuwo wax isku ool ah, kuwo wax ku ool ah oo guurka ay galayaan ay noqoto mid aad ay uga fiirsadaan. Horta dhibku weligeed waa soo jiray, laakiin waxa maanta keenay oo buunbuulintan iyo qayladan iyo waxa keenay ya waxay soomaalidu ku maamaan jiray gabar rataay gabdhaha kama baalgooybee cid baan marada isku duba oranay. Waxa keenay dowlad la'aanteenna iyo gaaloo noo soo wada dhaqaaqday oo ceebteenna la rabay in lacag la siisto. Anigu waxaan aaminsanaa dhallinyaradan wadarka kufsiga u samaynaysa, waxaan aaminsanaa iyo guurku maanta si u jaban yahay oo gabadh iyo wiilku cidla iska helayaan oo iska guursanayaan oo waalidkii wiil gabadhiisa oola timaado nin uuna xoolo ku xiray, waxaan aaminsanahay anigu waxaa ka dambaysa siyaasad kalaa ka dambaysa. Diinteenna Islaamkuna waa asluub iyo dhaqan wanaagsan oo la fiicneeyo. Dood isweydaarsi dood cilmiyeedkan ayaa ku soo aadaya xilli tacdiyo fara badan oo haweenka ka dhanka ah ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya, haba ugu bato gobolka Galgaduud iyo Mudug oo hoostaga Galmudug, waxaana arrintaasi ay sababtay in bulshada Soomaaliyeed ay si aad ah uga gelgashaan tacdiyada ka dhanka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha da'da yar ee la kufsanayo. Maxamuud Alxaaji Gobjoog, Muqdisho.